imtixaanka sanad dugsiyeedka 2017 2018 ay u fariisteen arday gaaraysa 15,000 oo arday ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu si rasmi ah uga daahfuray dugsiga sare ee Gamboole magaalada Garoowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaaso ay weheliyeen madaxda waxbarashada tarbiyada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa khudbad waano iyo hambalyo isugu jirta u jeediyay ardaydii imtixaanka u fariisatay. Waxaana warqadii ugu horreysay u dhiibay mid ka mid ah ardayda imtixaanka galaysay. Waa ku faraxsanahay inaan idin imaado wasaaradda iyo iskuulka martiqaadka aad igu yarteen inaan furo imtixaanaadka maanta sanad dugsiyeedka sanadkan. Waa wax wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ka dhacayso imtixaankii centralizerka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka 8-aad iyo aqal iyo dugsiga sare way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntland ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisha iskuul in laga soo biyo. Waa guul u soo hoyatay Puntland, waa guul Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa baahinta waxbarashadu mustaqbalka dalka inuu mid yahay iftiimayo wanaagsan ayay muujinaysaa, sababtoo ah mujtamac waxbartay wax gartay ayaa guuleysta oo horumar gaara. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada tarbiyada iyo tacliinta sare iyo madax kale ee ka socday wasaaradda ayaa booqday dugsiyada Alwaaxa iyo Imaamu Nawaawi oo imtixaanku ka socday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada tarbiyada iyo tacliinta sare Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa kormeer kadib shir jiraayid oo ku qabtay wasaaradda waxbarashada imtixaanka faahfaahin ka bixiyay. Waxaan maanta in yar gaabinayaa hannaanka u socota howlaha wasaaradda waxbarashada guud ahaan. Haddaan ina ka siiyo waxa weeye tiirarka ku socota waxa weeye in siyaasadaha iyo xeerarka lagu hago wasaaradda la dejiyo insha allah waa dhammaystiran yahay kaasu. Waxa kale waxa weeye baahinta tacliintu waa baahsan tahay ilaa tuulay joogtaa oo wasaaraddu had iyo goolale dayactir iyo kordhin iyo dhukuu cusub la dhiso ayay leedahay. Xagga tayada insha allah aad iyo aad baa looga baaraandegay, waayo manhaj baa la sameeyey ardada Puntland oo dhan ay ku dhaqanto. Waxaa la sameeyey macalimiintii oo la tababaray, waxaa la sameeyey kormeer daba jooga, waxaa la sameeyey imtixaan shahaadiya oo akan maanta aan u joogno. Saad ula socotaan imtixaankaasu bisha maanta May waa May maanta 12-keeda 2018-ka. Maanta 9 gobol ee Puntland waxaa ka socda imtixaankii shahaadiga ahaa ay gelayeen fasalada 4-aad ee dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo fasalada 8-aad ee dugsiyada dhexe ay gelayaan. Ardada tiradoodu waxay waa 15,000 oo foorarka iyo aydadka ah. Waxay ku gelayaan 100 xarumood oo ku baahsan 9 gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Saaka imtixaankaas 100 xarumooda waxaa maanta diyaar u ah oo ka hawlgalay 750 ilaaliye oo macalimiina. Waxaa kaloo ka hawlgalay 150 kormeere ba ka hawlgalay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u miisaaman weeye. Saaka waxaa laga daahfuray madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah 2017-2018-kii dugsiga sare ee Gamboor ayuu laga daahfuray. Dhammaan waxaa kaloo laga daahfurayaa gobollada kale ee Puntland ayaa laga dadjira oo iyagana saaka laga wada daahfuraya insha allah. Imtixaankaas Gamboor iyo dhowr iskuul oo kale oo Alwaaxa iyo Imaam Nawaawi ka mid yahay baanu kormeer ku soo marray. Isaga waanu eegnay xarumahaas si fiican oo habsame leh oo qurux badan ayaa imtixaanku uga socday. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.